daawadayaal waa mar kale iyo barnaamijka nitigsiga fog oo aadkumaqli doontaan wararka ugu dambeeya inta badan sida telteelka iyo sida deg degainaa ila wadaagno kuwaasoo kusaabsan marxalada marmarkasi dameysa kasoo daraysa ee ka taagan bariga dhexe si gaar ahaan dagaalka aadka u culus ee ka soconaya lubnaan qodobada aadumali doontaan hartwarrka aint tooskao warrka degdegga waxaa kamida israeil oo isku daysa i marmulka ka damaysa ay burburin aad u xoogan qaadayna weerarkii ugu daraaye dhinaca cirka saacadihii ugu dameeyey magaalada bayrood ee xarunta wadankaasina duqeyn aada u ba-an ku haysa iyadooo ilaa iyo aaxad ah ilaa iyo maanta oo dhan wudqoynaysay xalay sakbarkiina aad u duqaysay masakdii dhexe aad u duqeysay deeganada iyo ninka la aaminsan yaha inuu nabada caqabada ku yeysta markaana hododeeyey arinta nabadda iyo dulwaansiyada ee bariga dhexe oo mar kale hadana sheegay inuu wado ololihii ugu dameeyey e dhinaca axbajoojin gebi ahaanba loo arko in aysan hayn midwx ka jiran adaba dhinaca kale waaa kal socna in isral ay leedahay waxaanaga goan islamarkaana naga soodhamaatay in weerar ku aadno iran yao laga baamara in dagaalka keento innojantaa rogan isamarkana dagaalka uisu bedelo mid iraan iyo isral si toos ugu dhaxeeya iyadoo a soo badanayaan baaqyada ku aadan in israel ay duqayso gobaha waloo yan ay ku tilmaamtay kamadamaysta dhawaqa dagaalka iyo aadidaanka toos loo aadaya waxay ugu yeadheen dagaalka weyn oo aysan cidina ka baxsan kareynin ayay rahdeen markaasi khasaaraha burburka baahsan ee nidaamka samaniyada gaari doono qodobada waxaa raaci doona kuwo kale oo ku saabsan milatariga israel oo iyaguna sii wada inay burburiyaan goobaha cibaadada ayagoo uandacoonaya inay yihiin goobo lagu dhamaaleysanayo tusaaahaan milateriga israel waxay sheegeen aiida ka hor in isramasaajidka ugu daeyaku burbsa degaanka dacaralbalax ee loo yaqaanay saa haaadii alasa tayaylyi weerarkii ugu dabey foosha xuna adan milateriga isral barrweyta soo saaray warwareyn ku aadan arintan waxay ku tilmaameen in ay tahay weerarkan mid ay ugu yaheen inu xarun ka dhigteen ogu yn in aammancux waxay ihahdeen meel taris dhexe iyo gabi ahaanba meel looga telinayycdnadeen kooxda awoodda badan eeciidankeeda khasan prigers saase yeeshee mar kaleaya l sheg i israel ay geysatay xadgudubyada waaweyn ee dhinaca markay noqoto ayaalayidhi goobaha cibaadada oo manuuc ah in gebi ahaanba ay dadku ay sameeyaan weerro noocaaso kale muuqaalada ka imaanaya goobta ayaa muujinayay in ay israel ay geysatay gobasallo aad yo aada u waaweyn islamarkaana ay dad salaada ku tukanaye subax ay halkaasi ku duqeysay kon weerartay taasoo kamid a dembiyada waaweyn ee isra-eil ay geysanayso marmarka dambee israel xalitaoo dan sidoo kale alita oo dhan waxay garaacisay magaalada loo yaqaana bayruut kadib markiy ka quwsatay islamarkan ay ku guul dareysatay dndagaalkadhinaca dhulka ayay isku dayeysa ina markadame dagaalka dhinaca cirka ay naf bido

hinaca dhulka sidaa daraaddeedna waxay adeegsanayaan weerarada dhinaca cirka iyadoo taasi ay ka dhigan tahay in ayysan haysanin ayaa la yidhi wax istraatejiyad ah oo muujinaysaa inay ku guuleysan karaan dhinaca dagaalka dhulka taasina waxay ka dhigan tahay in dhinaca dagaalka markay noqoto uu leeyahay aba laba awoodood uu leeyahay

bartimaameed buu leeyah lamana oran karo wujihaysan yahay sidoo kalena waaa qof walba oo xota dadka israiiliyiinta ahi ee arinta falankeynaya islamarkaana kasoo warramaya xataa jidaha iyo ciidamada isragaarkood ayleeyihiin talaqdhoon aada u xoogan iyo baah u ka baahay dagaalka dhinaca cirkau ka baahay israeil si weyn ayuu dagaalku uga baahay waxana u eg tahay

dalalkii ugu yeeday inay ku fashilmeen maraykanku si buuxda ugu fashilmeen arinta kolka ay noqoto nabadgelyada ee waddanka bariga dhexe islamarkaana ay tahay inay faraha ka qaadaan markay ku ceeboobeen shiinaha goorsii horreysay waad ogtihiin in yar oo faragelin interfesion yar o dhinaca biis activityga ayuu ku sameeyey dhinaca dhaqhaqaaqa nabada ayuu ku sameeyey bariga dhexe filkii bishii mars labadii kun iyo sadex iya labaatankii ayayna ahayd ee iran iyo kusoo afjaray iyo dowladda boqortooyada sacuudi arabia ishayntoodii sidaad daraadeed maraykanku meeraysigan u ninkan u gobolka ku meeraysanayo waa uun keliya inuu ceshiimaysto islamarkaana uu noqdo neef uun geelah oo iskaga qooqan geel oo ku dhex wareegalaysanaya laakinseaan geel kale u ogolayn awr kale u oggolayn kaasoo runtii markaasi marmar ka dameysa waa baarqab aan u ogoleyn cid kale meesha soo gasho macnaheeda marka lasoo koobo intaa somaalida maadaama e reerayaan dhato tahay oo fahmi karaan sida oola lo wemas dusha bu ka haystaa carabtaas inuu ku dul wareego marba mal gobla yimaad wabaasedagaala emi ahaanba waa dadka fashlinaamadaxweynihiisa waana nin aadyo aad ugu ceeboobay arinta yateefokaladiraysiawqorkuegaywasika wasaaradarmaha dibada daka ranssransska sababta loogu dirayo

ee loo yaqaanay ten ee sanadkii labadii kul iyo lixdii israiil lagu badbaadiyay cca ku odoonsanaa lumnan kadib markii dagaal ismidaamine ay ku qaadeen saasoo kale haddeertana markala yaal aaminsan ya in ciidamada israeil ay doonayaan meelay ka baxsadaan dhinaca kalena ninka layihahdo naftali pennet o horey u ahaa ra-isal wasaare hore israel islamarkaana kamida

dowladda isral waay heegtainya aooodolada irandin yar lagu soo daqqamo ilamarka in yar lagusoo durqo oo lagu sameyoywaoyaqramti tramalagusoo sameeyowa weerar sanjabisgoobaha ay nuclearkeeda ama warshadaheeda dinaca ivilanclerrnegdclagusoo otaskadaldoontaunte wagu yburburin arun kastaoonclerku jirannlralafteed u yaalagumucyabka <muchos> nucleark isla markana ay dab ku sheegi doonto taasoo ka dhignaa doonta in mas-uuliyaa halkaas ka dhalata ay noqon doonto laakiinse tan waxaa lagu sheegay in gemi ahaanba ay ahaanaso ayaa layii mid aadau dara lakinse naftali benat wuuuleya wiii taa ka yaray kale inuma cuntumayan weerrada ugu dabaya todoba kooxda loo yaqaano xisbullah ee dhinaca dhulka ay qaaday waay ku sheegtay in ay marmar ka dameysa uu sii badanayo isla markaana uu sii darsanayo xogeyaha guuda qaramada muda natania kutares oo sagu iska dhaadhicin wada kadib markii israel ay maalin haweto ay ku tilmaantay in uu yanin israiliyiinta yahuuda nacab ayaa mar kale sheegay in lasoo daayo si shurudla-aan ayuu yidri dadkii ku xayirnaa ama la qabsaday ayuuii si shuruudla-aana ee xamaas ay qabsatay islamarkaan ay u ogolaato ayuuii hay-ada theintrnationacommtotr inay dadkaasi boodaan laakinse guteres muusan soo hadalaadin kaan yo uaan kun ee qof emras falastiiniyiinta a ee israil a afduubatay qaar ay faraxumaysay sidoo kalenaay u geysatay mardhibaatooyina aakaadwaaweyn mr gutares waakaadla bartisitoos uga alaiamarkan waxauu sheegaya kuna celcelinaya muhiimada haaskaartx

oo dabcan lasoo <muchas> daaya laakiinse arintaasi arin ka soko dhacaysa waxa qadiyada dhabta ah ee dadka reer alastiinawey dadkaree alstinyaga dadkoodii caruroodii dumaradoodii iyo kumaankunka kune qofe isral waliba duurka ka qabqabatay iyagoo suuqyada magaalooyinka joogay kaabqabatay laakinse kutre marka laga hadlo xaqiiqda dhinaca falastiiniinta wuu u yar janjeeray baa la oran karaa amase aad ba uga hadlay laakinseayaamaha waa lagu keenkeenay ooruntii aaad baa loogu keen keenay wuxuuna u egiyay sigu israeil xotaa iyadoo baangaraysay in uu haatan uu doonayo waxogaa inu iska haadhiciyo wararku dabajane kimali waxaa ay marba ka dameysa ay yihiin kuwayska soo doba dhacaya israiil weerarka a hadeer ka geysatay hadeer magaalada la yidhahdo oo tusaal ahaan bayruut oo qaraxa intaa legu ka dhacay islamarkana weeraradii ugu dambeeyey ee geysato iyo uurada cirka isku sii shareertay iyo casaamkaas aadka weyn iyo holaca meesha iska dhaliyay waay muujinaysaa inay israeil y marba meel duqeynaso islamarkaan aysan kala jeclayn meelaha ay duqeynaso inayihiin meelo dad ku badan yihiin meelo markaasa yaalaan shidaal iyo waxyaal lamida iyo meelo qiiciyo dhali kara laakiinse ururka xisbullahi waxay sheegeen in haba yaraatee ayaga aysan dheg jalab u siinaynin dagaalka dhinaca dhulkan uu noqon doono mid ay sii adkeeyaan mrka sii xaqiijiyaan i guusha inay dhinaca cirka ay leeyihiin wayna caddahay inay dhinaca dhulka ay leeyihiin wayna caddahay inay dhinaca dhulka ama awood saraynta gacanta wax loo yaqaano ama waxa loo yaqaana apperhand markay timaaddo dagaalka dhinaca eventary ama dagaalka dhinaca logta lagu kala adkaaday laguna kala gacan sareeeyo israeil sidaa daraaddeed waxa ay dilaysaa fariimo waaweyn oo dhinaca cirka marka gebgebtaasu halkaas ka timaada in nala joog iofaafinta saaxibadeena iyo saxabteena o dhan gaarsii wararka wa caladhinaca dalmasada caalamke